رئيس الوزراء أبي أحمد أيا قاضى يتلابوين واوين وكتاغير يسومالي لان يضع الله في رأيه ما المحصوص عدادي سببين يصير رسمية وقوصته هرقيسة أيا وحقيبك قرشها قدو من تجبهد دا مقالة الله سعان وضحاتن قعانتا كوهايسا يصيد وكلمة دحوينها مامو القبريت كبدلان سعيد داني أولغا سهيهينو كتناسرو قبر كصول قرادة دا باريغا صوليوه قاميها جبهد دا او شرطيه دي وقوات كالهور نغي يغو حاتن لبادران مدورو تاقا وربحين تينن ايينو كفلقين ناقو دا باداسي دولد ايتوبيا ايا وداد دالو اي سومالي لان قرب كسيون اي صوه دينعا سياسة دا دينعا امانكا يصيد وكله دينعا دقالها iyadoo ay intaasii dheertahay iskaashiga ciidamadu ay dhawaan kala saheexdeen oo isaguna la sii dardar gelinayo raisul wasaaraha Itoobiya ayaana wada tallaabooyin isdaba joog ah kuwaasi uu ku fulinayo qorshayaasha iyo sidoo kale heshiisyada ay Soomaaliland iyo Itoobiya wada galeen maxaynu ka ogaan karnaa shardiyada la hor dhigay Saciid Cabdullaahi Dani oo dhawaan heshiis la galay dawladda Itoobiya hadii aynu ka soo qaadano inta loo yahay qodobka ugu weyn oo Soomaaliland si weyn u taageeraya ayaa inu ka tanaasulo sheegashada iyo taageerada gobolka Sool Barigiisa taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay maamul goboleedka Puntland si weyn ugu hawlanaa inuu deegaankaasi la wareego oo ka arimiyo mustaqbalka hase yeeshee dawladda Itoobiya ayaa shuruudaha ay ku xidhay intii aanay heshiiska la gelin ka hor waxa koow ka ahaa inuu iskaga tanaasulo gobolkaasi sidoo kale inuu joojiyo falalka nabadgelyo darada iyo sidoo kale xasilooni darada keenaya maamul goboleedka Puntland oo muddadii sanadka ahayd ka waday bariga gobolka Sool. Saciid Dani hoggaamiyaha maamul goboleedka Puntland ayaana la filayaa toddobaadada soo socda inuu ka deego magaalada Addis Ababa halkaasii oo ay dawladda Itoobiya si heer sare ah ugu qaabili doonto lana wada geli doono heshiisyo cusub oo kale. Qorshayaasha uu dardar gelinayo Ra'iisul Wasaare Abi Axmed kana mid ah heshiiska ay madaxweyne Muuse Biixi wada galeen ayaa waxa qayb ka ah in la soo afjaro jabhada ku haysa magaalada Laascaanood gacanta. Taasi oo ay dawladda Itoobiya u soo bandhigtay hore dalab ah in ay yimaadaan magaalada Addis Ababa garaadada iyo sidoo kale hoggaamiyuhuba hase yeeshee arintaasi oo ay ka cagajiyeen iyagoo dhinaca Soomaaliya rajo weyn ka qaba in maamulka madaxbanaan Soomaaliland loo aqoonsado ayaa haatan keenay cadaadisyo xoogan inay kaga yimaadaan dhinaca Itoobiya maadaama ay tahay meelaha ugu badan ee la maro Addis Ababa marka safarka dunida kale ay Soomaalidu u socoto ayaa waxa uu uga digay xafiiska raisul wasaaraha waddanka Itoobiya garaadada iyo hoggaamiyaha inay ka dhagaadeeyaan dhawaaqyadiisa uu soo jeedinayo hadii kale ay la kulmi doonaan xayiraado iyo xanibaado dhinaca safarka ah ila wareedyada ayaa intaasii ku daraaya Mustafa Firdiye oo ah hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaanood in dhawaan loo diiday safar uu ku tagi lahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya kaasi oo uga sii gudbi lahaa cimrada ah oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah garaadadu waxa tallaabooyin kan barbar socda ay dawladda Itoobiya haatan ku garab taagan tahay Soomaaliland taageero military taasi oo lagu doonayo labadan degmo in amnigooda iyo nabadgelyadooda lagu sugo sidoo kalena jabhada ku sugan lagu soo afjaro iyadoo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo colaadeed iyo urur si ciidan huwanta magaalada Laascaanoodna ay la soo degtay saanad cusub taasi oo ay ku tala jirto inay ku difaacato labadan degmo ayaa haatan gacanta ku hayso hase yeeshee maadaama oo albaabkii maamul goboleedka Puntland oo ah ka kaliya ee u furan ay wax kala soo degi jireen laga soo xiray dhaqdhaqaaqyadooda ayaa noqon doona kuwa gabaabsiya dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland oo iskarabsanayaana waxa ay ku dadaali doonaan qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah huwanta magaalada Laascaanood muddada sanadka gacanta ku haysay toddobaadada fudud ee nagu soo haya ayaa la filayaa in ay raisul wasaare Abi Axmed iyo madaxweyne Biixi kala saxeexdaan wajigii labaad ee heshiiskii taariikhiga ah sidoo kalena dawladda Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato Soomaaliland wixii wararka ka soo kordhana waxa aan ku soo qaadan doonaa warbixinahan soo aad Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta ah iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee fooday nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwa Chaale wixii faahfaahin ee dheeraadan ah kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.